محاد كوك تهي عدالة درهضة او كوكا عاي قدوميها قدد دور شوين كسومالي لان سيدي ايو اوغو قرسوري كرا اصحابتا ايو هقامي ياشا كوهر دمي يسا حدا سياسة دا سومالي لان ما داما او كوكا عاي فالكان هردعا اه ايدين عكررا واطلابو ان لغو اركي چرين قدومي ياشي اساق كوهر ريي اي قدد دور شوين كسومالي لان صومري warbixinteen nan ayay nu ku faaqideynaa talaabooyinka garsoorka ka dhanka ah ee uu ku kacay gudoomiyaha gudida doorashooyinka Soomaaliland tan iyo markii la bilaabay u diyaar garowga diiwaan gelinta cod bixiyayaasha ah oo ka qabsoomi doonta 32 degmo doorasho oo Soomaaliland ka kooban ayaa waxa iska soo daba dhacaya wax isdaba marinta iyo sida oo kale cadaalad darada ay sameeyaan gudida doorashooyinku oo shacabku ay aad uga qayliyeen waxana jira goobo sanaaduqda lageyn jiray cod bixinta oo goobo kale lagu bedelay kuwaasi oo aan lageyn waqtigan haadirka ah wax sanaaduq ah qorshaha iyo habmaamulka Mr. Muuse Xasan Yuusuf ayaa ah mid aan lala dhacsanayn oo hadda gudaha Soomaaliland aad loo saluugsan yahay ila xuquuqalaha ayaa noo xaqiijiyay in Muuse Xasan Yuusuf tuuladii uu ka soo jeeday uu geeyay sanduuqtaasi oo aan weligeed goob cod bixineed ahayn degmada dhuqoshay oo hoos timaada gobolka Togdheer ayaa la dhaafiyay sanduuqdii ay xaq u lahayd waxana la geeyay goobo aan munaasib ku ahayn tuulada Dhagaxdheer oo aan tan iyo intii Soomaaliland doorasho ka dhacaysay sanduuq la geeynaa ayaa waxaan loo xaqiijiyay in halkaasii la geeyay sanduuq doorasho tan oo lagu micneeyay ama sababteedu tahay gudoomiyaha ayaa halkaasii ka soo jeeday waxana muranka iyo buuq u cirka isku shareereey degmada dhuqoshay oo gobol la waasiyay taasi oo lagu bedelay tuulada tan uu ka soo jeedo gudoomiyaha gudida doorashooyinka Soomaaliland madax dhaqameedka deegaankaasi ayaana si adag uga hadlay cadaalad darada halkaasii ka dhacday iyo goobaha cod bixineed ee ay degmada tani weyday Soomaaliland ayaa waxa la geeyay sanaaduqda 176 goobood kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la kordhin hase ahaatee goobaha qaar kood ayaa lagu bedelay goobo kale oo waayay sanaaduqdoodii waxa jira cabashooyin iska soo daba dhacaayo oo galbeedka iyo bariga Soomaaliland ka kala imanaya kuwaasi oo ku aadan cadaalad darada iyo talaabooyinka qallafsan ee ay qaadayaan xubnaha gudida doorashooyinka ugu sareeya ilaahay haddana wax jawaab ah kama ay bixin gudida doorashooyinka arintaasi iyo faahfaahin sida ay wax u dhaceen shacabka reer Soomaaliland ayaa isweydiinaya sida ay ugu garsoori karaan 13 urur siyaasadeed gudida doorashooyinka Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed